variables used to store values in our computer's memory. Waxaa loo adeegsadaa in lagu kaydiyo qiimaha. Marka la joogo computer-keena xasuustiisa, waa RAM-ka. Our computer has a memory. Computer-keena xasuus ayuu leeyahay. To store values in this memory. Si qiima aan ugu shubno xasuustan, we need to reserve some space. Waxaan u baahanahay meel aan ku kaydino. Makaan oo xasuustaas ka mid ah memory. Use a variable. Marka waxaan adeegsanaynaa variable. Doorsoome. Waa magaca location-kaas ayuu noqon doonaa oo wax uu keydinayo. It is called a variable because the value inside it can change. Sababta loogu magac daray variable ayaa waxay tahay qiimaha ku jira ayaa isbeddel ku dhici kara. Isbeddelayaa. Praktika ayaan ku arki doonaa. Rules for naming variables. Shuruucda aad raacaysid markaad magac siinaysid variable. Variables must start with either a letter or underscore or dollar sign. Variable-ka waa inuu ka bilowdaa xaraf ama xariiqin hoose oo mid shiftiga la qabta ah underscore ama dollar sign ama calaamada dollar. Tusaale, int age markaa qorotid waa valid name. Waa magac sax ah. And good practice. Una wanaagsan dhanka qorista markaad wax qorayso practice aad samaynaysid. Int underscore age valid name but bad practice. Dhanka qorista markaad samaynaysid aad ayuu u xun laakiin valid. INT dollar sign, valid name, but bad practice. INT dollar sign markaad idid, waa magac waa saxan yahay, laakiin dhanka hadhow markaad wax practice sameynaysid, uu ku xun yahay. Variables cannot start a number. Haddaba, variablada kama bilaaban karaan number. Tusaale, int 1H. Inaad number ka hormarisid, variableka magaca, invalid name. Java is case sensitive. H and H are two different variables. Kiskis waa xasaasi, maadaama xasaasi u yahay. H markaan qorno oo far waaweyn ah, capital aan ka dhigno, iyo mid lower case markaan isticmaalno yar yar aan ka dhigno, are two different variables. Waa kala duwan yihiin. Tusaale, int h equals 7. H kan waa lower case. Equals 7 todoba ayaa lagu shubay. H kan waa capitalized one. Waa waaweyn waaye, soddon ayaa ku jira. Labadaa marka totally waa different. Project aan ku shaqaysan ayaan abuuranaynaa. Laakiin software kan qaabka loo soo galo iyo isticmaalkiisa muuqaal hore ayaan ka sameeyey. Sidaa darteeda, file ayaan tagaynaa, new ayaan leenahay, project. Project Java, hadduu ka qirsan yahay halkan ayaan dagsiinaysaa. Qaabkan haddaad aragtid, Java taabo, Java project ayaa dooranaysaa. Next ayaan leenahay, project name-ka haddaba waxaan ka dhigay Java programming tutorials. Finish ayaan leeyahay, don't create ayaan leeyahay, module-kan. Okay, hadda waxaan noo diyaar ah project-tii ayaan abuuranay. Halkan ayaad imaanaysaa, source ayaad right click dhahaysaa. Soo marka laba qaab ayaa jirta, package ayaan u baahanahay aan ku shaqaysano oo korsadina. Package-ka marka midna default ayaad isticmaali kartaa, midna package anaga aan leena ayaan samaysan karnaa. Soo package anaga aan leena oo korsadana ugu talagalnay ayaan samaysanaynaa. Package ayaan dhahaynaa, course projects ayaan ka dhignay magaca. Oo package-ka xirmadan magaca ayaan leh. Finish. Package-kan ayaan imaanaynaa, right click ayaan leenahay, new class. Class ayaan u baahanahay ku shaqaysano. Hore waxaan soo sheegnay Java inuusan kici karin class la'aan. Soo sidaa daraaddeed, hadda waa haysanaa oo project-kii, package-kii magaca ayaa leh. Class name ayaan halkan gashanaynaa. Class-kan waxaan u bixinaynaa lesson 01 variables ayaan waxaan ka dhignay class name. Modifiers ayaa la kuwan private ka ayaa ku jiri protected iyo public ama specifiers. Access specifiers ama modifiers. So asku inta waa la public ayuu noo yahay class game. It means qof walba ayaa soo access gareyn karo. Halkan ayaan tick saareynaa. Sababtoo ah main method ayaa u baahanahay. Public static void main string arrays. Main method ki iyo class ki waa inaan helnaa. Finish. Bucket-keena magaciisu wuu noo soo baxay. Waa course projects. Halkan ayaad ka arki kartaa. Okay, class ayaa gudaha ku jiro. Waa lesson 01 variables. Haddaan hostan furo, class-ki C ayaad arkeysaa. C-dan, it means this is class. Waa keyword. This is variable name. Public way. Access modifier ama access specifier. Haddaba, main method ku way. Main kan, waxa waa return type kiisa void way. Waxa soo celinaya waa public static
uma baahanahay instance ama object uma baahanahay hore uu ka shaqeyn kara way void na min kan no return value so gudaha ayaan soo galay kan on scale wena si isbees aan helno comment scan wan ska tirayna your code to do here inti ay ayaan qoranay this means declaration one and good practice one it means declaration way oo banka practice kan aad ay ugu wanaagsan tahay haddaba hoos ayaan u soo dhigaynaa int underscore b dollar sign c ayaan dhahnay qabkan variable waa valid waa isticmaali kartaa waa isla declaration but bad practice way laakiin dhanka qoraalka hadhoodi waa aad ugu xun yahay oo dhanka practical int equal one markaan dhahaa qabkan initialization way waa variabladi waaye a b c sum init intan waa variable qabkan markaan sameeyo initialization ayaa loo yaqaanaa initialization it means declaration ka markaa sameynaysid ayaad hore assignment intaa siisid macal value ayuu iswataa waxaana loo yaqaanaa best in ay tahay marka adiga aad qabkan sameysid because kan markaan hadda ee dhaha hadda ee inaan qoro qiimo aan ku shubo ayaa loo baahanaa laakiin qabkan very important to waaye wixii dhan hore ayaad u sameysatay saving time ayaa sameysay best case way a equal 10 ayaan dhehnay assignment ayaan sameynay 10 ayaan ku shubnay b equal 20 ayaan dhehnay c equal 30 ayaan dhehnay okay a 10 ayaan ku shubnay b dana 20 ayaan ku shubnay c dana 30 halkaana declaration key waxa ayaan ku soo sameysanay sum ayaan ku shubayna marka waxaan qoraneyna sum equal init plus a plus underscore b plus dollar sign c sum ayaan ku wada shubnay variable-adii oo dhan qiimaha iyaga ayaa wata soo marka output ayaan sameynaynaa waa fiirinaynaa sys out shortcut sum ayaan ka soo saarayna haddaan run garayno okay waxaa noo soo baxay marka lixdan iyo koow ayaa soo baxday kan halkan ayaan iska geynaynaa waa soo jiidaysaa saas ayaa usoo jiiday soo waa soo zoomgareynaya marka si aan u wada aragno okay haddaba declaration ayaan samaysanay haddana qaabkan ayaan declaration u sameynay variable kale ayaan abuurnay waa integerkan waa baran doonaa whole number ayaa xareysaa sum marka waa variable waaye wadarta ayaan ku shubnaa marka qaabkan marka initialization waaye oo variablada aan ku sameynay oo value aan ugu shubnay a marka assign ayaan ku sameynay 10 ayaa ku jirta b 20 ayaa ku jirta c na 30 ayaa ku jirta sum ayaa marka wadalkii halkan ka soo saarnay init maxaa ku jira 1 ayaa ku jira okay 1 marka 10 geey waa 11 30 iyo 60 iyo 10 oo 30 hadii lagu daro 60 iyo 10 ayaa noqotay sum ayaa laga soo saarayaa muuqaalkan uu dheeraaday halkan ayaan ku joojinayaa wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh